howlgalkan ballaaran ee lagu burburinayo dhul daaqsimeedka la ootay ee deegaanka Bich ee ka tirsan degmada Lughaye ee gobolka Awdala ayaa socda muddo 15 maalmood ah waxana wafdigan uu hoggaamiyay gudoomiyaha gobolka Awdal Maxamed Axmed Caalim Tiimbaro oo ay ka mid ahaayeen gudoomiye ku xigeenada gobolada Maroodi Jeex iyo Gabiilaye taliyaha saldhigga koobaad ee ciidanka qaranka Soomaaliland taliyaha howlgalinta ciidanka booliska gobolka Awdala iyo mas'uuliyiin kale oo adeegsanaya gaadiidka cagaf-cagafta ay burburiyeen 15 beerood iyo in ka badan 63 ceel oo sifo sharci darro ah looga qoday dhul daaqsimeedka xoolaha kuwaas oo sabab u noqday in khilaaf soo kala dhex galo bulshada deegaanka Bichi gudoomiyaha degmada Lughaye Cabdullaahi Aw Nuur Dixood iyo sidoo kale gudoomiyaha degmada Daara Salaam oo ugu horeen hadalka qaatay ayaa tilmaamay hawlgalkani maanta aan wali hawlgalkan ka wadnaa dooxa Bichi waftigii uu hoggaaminayay bara saabka gobolka Awdal runtii hawshaas waxa u socotaa si wanaagsan maanta waxaan marinaynaa 14 beerood iyo 63 ceel iyo maraysa inta ay baab ay cagaftu baabisay waxaan noo haray wax yar oo naqan waxaan rajaynaynaa intana 405 ay tahay intaasna anagoo dhameyna mooyaane ka tagi mayno hadii Ilaahay qadaro waxaan halkan aan aad ugu mahadnaqaynaa dadka aan ka baabiinay beeraha iyo ceelashaasi sida ay ula dhacsan yihiin go'aanka dawladdu ay gaadhay ay ugu qanacsan yihiin maxaadana iyagoon dagaalamin iyagoon buuqin iyagoo dawladda ixtiraamaya iyagoon ugu mahadcelinaya ay maxaadana uga baxayaan alaabtooda uga qaadanayaan amarka dawladda u qaateen waa ugu mahadnaqaynaa waxaan leenahay waqti bil Ramadaan baa lagu jiraa maanta waddankeenu dhibaato iyo buuq ma baahna dadka walaalaheena ee lacagaha jeebadaha ku haysta ee doonaya halkan inay ka helaan dhul ay lacagtooda ku bixiyaan waxaan leenahay war lacagtaasi halkan dhibaato ka dhalisay intaasoo mas-uul waata intaasoo maalmood ay u taagan yihiin dhibaatada ay ka dhalisay dhaawac iyo dhimasho intaba way lahayd haddii tu dambaa soo bixisana intaa in ka badan bay sii geysan kartaa marka waxaan ku leenahay meel wanaagsan lacagtaada geli muwaadin xaq baad u leedahay inaad meelad beerato hesho dadku waxay diyaar u yihiin qof kastaaba inuu muxuu la shaqeeyo dowladdiisa runtii waan uga mahadnaqaynaa waxa kaloo furan kaga gaadhsiinaya war meeshaasi waa markii saddexaad ee la bururiyo nidaam dowladda dadku waxay ugu talagalay xoolo daaqsin aan la kala lahayn iminka xoolaha jooga waqtigan xaadirka waxaa ka mid ah dadkii ka yimid hawd gobolada muxuu ahaayey degmooyinka salaxle sabab wanaag ilaa beli gubadle waa halkii xooluhu ay ku soo daaqayeen waa xoolo daaqsin dowladdu iyadaa fasaxda waqtiga muxuu ahaa ay diyaar u tahay dadkaasi laakiin waxaa laalay wixii khilaaf dhalinaya ee bulshada kicinaya dowladdu diyaar uma aha waa maalintii 17-aad ee halka u joogno in hawsheeda inaanu fulino waxaan uga mahadnay qiiqii soo ka qayb qaatay intaa kadib waxaa hadalka qaatay gudoomiye ku xigeenka gobolka Gabiilaye Cali Cabdi Cabdillaahi Cali Cas ah waxaana uu u mahadnaqay qaybaha kala duwan ee bulshada ku nool deegaanka Bichi maanta ay tahay 2 Abriil waxaan ku guda jiraa hawlgalkii aan ugu soo baxnay dooxa Bichi iyo agagaarkiisa dhuldaaqeenka lagu beereynayay taasoo runtii wasaaradda arrimaha gudaha iyo ilaa heer madaxweyne aanu anagu 3 bar saab ku socono hawshaasi waxay noo maraysaa imika heer gabagaba ah runtii waxaan aad ugu mahadnaqaynaa dadkii muddada aanu hawsha ku guda jiray aanu la soo kulmaynay ee dhulka tacabka soo geliyay oo runtii ku qancay in go'aanka dowladda la fuliyo runtii aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa inta yare noo hadhayna sidaas baan ku sii wada doonaa haddii alla idmo wa cabsalaan bashiir faarax cabsalaan saaha warbaahinta qaranka Soomaaliland